waxaan wadnay maanta aan soo qaaday raashin oo aan ugu talagalnay markii ugu dambeysay maaha waa hordhac insha allah biidmillaahi kariim aniga oo og inay jiraan abaaro badan oo waddanka meelo kasii daran ay jiraan oo lagu mashquulsanaa laakiin waxaa ilaahay noo suurtageliyey inaan hadda tii ugu horreysay aan noqdo qofkii nacam soo qaada ugu horreeyey aan noqono midda labaad waxaan uga mahadcelinayaa federaalka wasaaradda gargaarka wasiirad khadiija oo igala soo shaqeysay iyadana oo ii soo fududeysay runtii degdeg bay ahayd inaan waxay ahayd aan ka hor la soo xiriiro gargaarka iyo gobolka macnaha puntland laakiin abaaro jira awgood iyo saxmad aada u badan oo meelaha abaaraha lagu mashquulsanaa ayay ahayd daahidan iyo degdegan aan ku nimaanay marka iyadana waa ka raaligelinaynaa wasiirka iyo waxaan soo wacanay waqti leyd ah marka intaas weeye waxaan rajaynaynaa wasiir leyla inay noqoto middii ugu horreysay aysan noqon laasti waana soo socotaa intaas annagoo dhahaynaa haddaan matalayno oo waddankeennii iyo statekii puntland aan matalaynana waa ku qasbannahay xaalad kastoo jirta inaan la qaybsanno dadkeenna annagoo og abaaraha iyo meelaha ay ka jiraan laakiin waxaan rabnaa in ogaadaan nacam inaan la maqan yahay aanu ahayn in la hilmaamayna in la ogaado mas-uuliyiintiin iyo wasiirada dhammaantiin aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.